war-saxaafadeed goordhoweyd kasoo baxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasada iyo ansixinta asxaabta qaranka jamhuuriyada somalilan oo ku taariikheysan taarikhda maanta labayo labaatanka bisha setember laba kun o afar o labaaanayaa lagu yidi ku socota maxamed warsame ducaale ku socota xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku socota ururka shacabka ee s b b oo gaodhamaan ururada asxaabta siyaasada oo commishonka doorashooyinka qaranka ujeecanyiinannagoo aragnay qoraalka urur siyaasadeedka shacabka ee sumadiisu so tahay s b b xariijin xaga xariijin sid kontolabkun o afar labaatan laba kaasoo gudoomiyaha ururka shacabku usoo gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka oobabaatak bishiisalakunafaraa ujeedadiisnu ahayd caddayn inaanu jirin khilaafka sharci oo urur shacabka ah annagoo tixraacano qoraalka guddida diiwaangelinta uurada iyo asxinta asxaabta qaranka ay e, sumadiisu tahay afar abaatan afariyo abaatan kaasoo guddida diiwaangelinta urada siyaasada iyo ansixinta asxaabta qaranku u gudbisay komishanka doorashooyinka qaranka shany labaatanki bishii shanaad laa kuno afar aaaaujeedadiisuna ahayd guddoomiyaha ururka shacabka somalilan s b b maxamed maxamuud xaashi eglifaqa annagoo tixraacayna go-aanka maxkamadda sare ee jamhuuriyadda soomalilan ay sumadiisu tahay msa islaasha hal islaasha boqol iyo saddex iyo sideetan islaasha laba kun iyo afar iyo labaatan kuna taariikhaysan labayo labaatanka bisha jhanaad laba kun iyo afar iyo labaatan kaas oo maxkamadu kugo-aaminsay qaraar inuu dhaqangelyahay shirka golaha dhexe ee ay qabsaneen urur siyaasadeedka shacabka somalilan ee s b b taariikhdu markay ahayd saddex iyo tobankii bishii labaad labakun iyo afariyo labaatan shirkan uu gudoominayey shirkan oo guddoomiyaha rasmiga ee ururka shacabka somalilan loogu doortay mudane qareen maxamed maxamuud xaashi annagoo gudanayna waajibaadka iyo xilka guddida diiwaangelinta urada siyaasada iyo ansixinta asxaabta qaranka ujeea uu jideeyey xeel namber waxaanu mar labaad halka ku cadeyna n gudoomiyaa urrsiyaasea sacabkabb yahay mudane qaren maxamed maxamud xashi waxaanuidinku wargelinaa inaanay jirin wax muran sharci a oo ka taagan xilka gudoomiyaa rka shacabka somalila sbb oaaigudiafulin ururka hacabka smalarmaxamed warme ducaal haka lagu faraya inuu xarinta ururka shacabka somalilan s b b ku celiyo documentiga uu xaqiijiyey inuu gacanta ku hayo ee ururku leeyahay mudo saddex maalmood gudahood ah oo ka bilaabanta maalinta qoraalkani soo baxay ta inuu joojiyo sheegashada sharcidarada ah ee uu sheeganayo xilka gudoomiyaha ururka shacabka somalilan s b b taasoo ah gef sharci kana hor imaneysa xee namber xeerhoosaadka ururka tilmaamaha iyo sidoo kale amarada guddida diiwaangelinta uurada siyaasada yasicinta asxaabta qaranka iyo qaraarka maxkamada sareee jamhuuriyada somalilan ay sumadiisu tahay ms qoossakun afar aaa kuna taariikhayso laby labaatanka bisha shanaad la kun o afar labaatan kaasoo maxkamadu ku go-aamisay qaraar inuu dhaqangeliyahay shirka golaha dhexe ee ay qabsadeen urursiyaasadeedka shacabka somalilan taaridu markay ahayd stoankbisiabaad auala mahadle siciid maxamed cilmi siraadle gudoomiyaha gudida diiwaangelintarada siyaasada yaansixinta asxaabta qaranka ayaa ku seexnaa warkan kasoo baxay gudidadiiwanelinarasiyaysinabqramamil ma ogtan dhammaan lacagaadibadalagaga soo dirayiad el ariaigoourigoo bqumaasoamadaabshiin si aad u heshosimikaarka somten oo ay kula soctoyla jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalbagam hagarii uicaauaw cayaaraha iyo onlaine gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqod